bal waxaynu raacin doonaa isna gabay la odhan jiray boqol doofaar asalkaba markaan gabay damcaydii aad tallaabtaydu duul duul kuwa baayaho wada cifnimo ee dente gudinaan kaga hadlaan kula dadaalaye daacaddaan ku adagay runtana waan ku diriraye anfacana aniga weyga duufinaan ku doontaaye arrinka maran diidana ama diqaynayey haddaan soo daliishado taxdan kugu darayaye tirjiiyo duquul kuma tirjiiyo duyeya maale inkastoo dalbiya turo iyo laxinba u diido damcad malaha gabaygii hunguri laga dareemaye degdeguna ma fiicniyo inaad dawdar noqotaaye duur xuliyo sarbeba murtida lagu dalayaye dulucdiyo qastiga waa inaad marisa geel dhaqe afdaleela qarba u jilan dayina midkoode hadduu hadal dubaax waayo waa la iska dayaye waxaan uga dan leeyahay adaan idin dareen siiyo qaran dumay xigaal kala didiyo gacalistiidaya dadkeenna isnacaye sidii dera kala yaacay naxliga dambe dada fidshaan doobir leeyahaye ninkii aniga idudahayana waw daciifnimoe gobanimo abwaan doonayo ciil dilaanahaye markuu geelu dida wohda waa lagu dabaalaye ninkiisa ma daba jiidaya wawga darayaye haddii milil dushuun laga dhayo daakhilkuna eeliyey weligaba duug waa inuu marun dilaacaye rag hadday diliyo ana iyo daana kala gaadho dabra iyo haddii weerar culus laysta baalsiiyo oo dabaciyo magliga laysu noco amase laystooxo kala maadin baa lagu dayaa uguna dooroone odaygiisa booga damqa wa isku dirayaaye soomaaliya dad janjaamiya dulxunba u baxaye dawadeeda meel qalada baa laga dayayaaye marunbayse deeqdii aliyo daa'ira u kiciye raggu dumarka maru baray iyo sheeke duug noqotay habartii damaaciday ninkee talada doonaysay ee boqorkiiyo dhacli daadise duubka soo xidhatay markay awrkii soo dabartay ay dooxana marisay arrinkeeda waa kii ku dumay reerkii loo diraye soomaalida dadka u talinaya way ka darayeene dabaqoo dhibaayna qabsaday lagu danaystaaye alla doori wacaydi iyo daa'im oo kale war waxaya kolso duubo gowrac ugu duuga mid kaloo halkaa daaran baan kugu darayaaye berigay dameeru shireen dulka soo wariyey dulmi iyo kuwii oo dhibiya dacati loo geystay waxay doonayeen baa la yidhi dhulay u toolaane sahankay direen weli ma iman kamana talaane dacta radina weli way qabaan loogu dawgalaye biyayina dayey isnay sidani waa damiir xumoe walaashi ninkay soo dirtay dabaca u dhibtay ehooyadii dooxay ee qaashka kala taalay alla iilahe daraan dhami baa doorka noo kacaye dacwadii khiyaamada wadda hilibka doonaysay ee tushaara ka soo xidhatay axaynta dabar goysay sabeentii dareenta malaa inaga doorroone waxba hadalku yoila durkiine waxaan ku soo duubay dadkan waan la yaaba markaan gees walba u dayeye xoolahaba soo dida markay bahal dareemaane warsownimanka lama diido waana kama diiro